kulanti wanaagsan daawad iyo kuna soo dhawaada warka subaxii haga media qodobada saakan idin hayna waxa ugu dooroon amaanka dhuso mareebo aad loo adkeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyro oo saaka ku wajahan dawladda Soomaaliya oo sheegtay duqeynay si wajir u fuliyeen kumandooska Soomaaliya saaxiibadooda in lagu dilo Daacish badan shirar kala duwan oo xalay ka dhacay madaxtooyada Puntland ee garow iyo madaxweyne Daniye gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka wada hadlay mooshin la wado gudiga farsamada galmudug oo shaqadooda iska wata iyadoo meeshii ugu xumaday taaganta khilaafka ahlu sunna iyo dawladda xilli bana ka tirsan baarlamaanka Puntland oo godmada uu ku riday rajada madaxweyne Daniye shirar ka socda garowe weerar lagu dilay saraakiil shabaab ah oo caan ah oo ka dhacay gobolka Jubada Hoose duqii hore ee Muqdisho taabid oo ku baaqay gurma degdeg ah loo fidi dadku sameeyay fatahaad wabiga Shabeelle akhbaraadka dibadda warka subaxyaaga media aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya askari ruusha oo dilay state ka mid ah saaxiibadiisa iyo baaritaanadii lagu hayay xiriirka Trump iyo ruushka wajiga cusub yeeshay fadlana diyaad nagu cusub tahay subscribe YouTube channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markana warkii subax oo fidsan wararka naga soo gaaray saaka magaalada Luusmareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa waxay sheegayaan in kulan looga hadlay amniga xalay lagu qabtay magaaladaas kadib markii shaqaaqooyin mudooyinkii ugu dambeeyay magaalada ay ka dhaceen kulankan amniga looga hadlay ayaa wuxuu u dhaxeeyay howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ciidamada ka tirsan ee ku sugan magaalada Luusmareeb qaybta Djibouti iyo ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya laakiin wararku saaka waxa inta ay ku darayaan in magaalada Dhuusmareeb ay gaareen ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ilaalo qaas ah isla markaasina ilaalo waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan maanta uu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug iyadoona halkaas u tagi doona xalinta khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Sunna oo meeshii ugu sareysa gaaray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa askartiisa ilaalada waxa lagu soo waramay in amaanka Dhuusmareeb ee maanta aad u adkeenayaan iyagoo Xasan Cali Qeyre oo halkaas tagi doona isla markaasina gogol uu u dhigi doona ahlu sunna oo tabasho ka muujinaysa habka haatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabri uu wado xalinta iyo dib u dhiska maamulka galmudug kadib markii dhowr heshiis uu la galay maamulkan oo qayb kala duwan ahaa madaxweynaha galmudug xaaf ayaa ku sugan Muqdisho waxaana haatan caqabada ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysaa ay tahay maamulka ahlu sunna oo wali dhidibahooda ay ka taagan yihiin Dhuusmareeb wararku waxa inta ay ku darayaan in ciidamada koofi casay madaxtooyada Soomaaliya iyo ilaalada qaaska ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ay gaareen Dhuusmareeb halkaasna ciidamada iyo wafdiga hor dhac u ah ra'iisul wasaaraha Qeyre ay wadada u fureen iyo sidoo kale amnigana waa adkeeyeen ra'iisul wasaaraha halkaas u tagi doono sidii wada hadalo uu la furi lahaa madaxda ahlu sunna wal jamaaca oo haatan xiisad siyaasadeed iyo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Qeyre ayaa qorsheynaya in hoggaamiyaha galmudug oo noqdo shaqsi dawladda taageersan taas oo siyaasiin badan ay ka cadhaysiisay iyadoona haatan dawladdu ay ku hoolantahay dhismaha galmudug inkastoo musharaxiinta xisbiyada siyaasadda ee dalka ay salugsan yihiin qaabka haatan dawladda federaalka Soomaaliya ay wax wado wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Cameyra oo hoos taga magaalada isku shuban ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen deegaankaas hoos taga magaalada isku shuban ee gobolka Bari deegaankan duqeynta ay ka dhacday ayaa sida la sheegay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan ururka la magacbaxay khilaafada Islaamka ee Daacish faricooda Soomaaliya qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen ugu yaraan 4 qarax oo xoogan oo burburiyay saldhigyo ay halkaas ku lahaayeen ururka Daacish saraakiil iyo xumro badan baan looga laayay deegaanka Amaare ee u dhowna degmada isku shubna ayuu duqeyntani ka dhacay dhinaca kale warar lagu baahiyay warbaahinta dawladda gaar ahaan soo ay qortay ayaa lagu sheegay in duqeyn cirka ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada kumandooska Soomaaliya saaxiibadooda caalamiga ay ka dhacday Buuraleyda Goolis sidoo kale waxaa lagu sheegay warkaas in duqeynta danab iyo saaxiibada ay ka fuliyeen buraha Goolis ay ku dileen 3 sargaalo ka tirsan Daacish 14kii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii meel u dhow tuulada xiriirisa degmada isku shuban iyo deegaan kale lagu magacaabo Uthuna ay ka dhacday duqeyn lagu dilay Cabdixakiin dubud oo ahaa ku xogeenkii madaxa dagaalamayaasha Daacish ee garabka Soomaaliya wali wararkii duqeynta ayaan ku guujirnaay diyaaradaha Mareykanka ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay kordhiyay weerarada ay Al-Shabaab kula bartilmaameedsanayaan deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya ee maamulka Jubaland
warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday saacadii la soo dhaafay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya isla markaasina la sheegay in qasaare ay isugu jiray dhimashada dhaawac lagu gaarsiiyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la bartilmaameed sidii ligada ay ku sugnayeen magaalooyinka Bu'aale iyo Jamaame ee Jubada Hoose ayaa la tilmaameen duqeynta ay ka dhacday iyadoo lagu dilay duqeyntaasi dagaalamayaal Israa'iil ka tirsan Al-Shabaab sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland oo la hadlay idaacadda kulmiye dadka deegaanka aan la xiriirna ayaa inoo sheegay duqeynta ka dhacday magaalada madaxda gobolka Jubada Hoose ee Bu'aale uu ku dhaawacmay sargaal lagu magacaabo Xuseen Kabde iyadoo sidoo kale goobta la bartilmaameedsaday ay ku geeriyoodeen dagaalamayaal inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin qasaaraha dhimashada ee duqeynta Bu'aale marka laga reebo dhaawaca sargaalkaasi sare ee dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen magaalada Jimaam iyadoo sidoo kale waxa laga soo sheegay in duqeyn ay ka dhacday saacadii la soo dhaafay taas oo lagu burburiyay saligay muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jimaam sida uu sheegay wariyaha idaacadda kulmi ee magaalada Kismaayo deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose waxa ka dhacay duqeymo iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab lagu la galay deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi waxaase si buuxda Al-Shabaab gacanta ay ugu hayaan gobolka Jubada dhexe oo mararka qaar weerar ay ka dhacaan markana warar ku saabsan Puntland madaxtooyada Puntland ayaa xalay waxa ka dhacay kulan ay wada yeesheen madaxda ugu sareysa Puntland gaar ahaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf sababay tuhun labada dhinac oo soo kala dhaxgalay isla markaasina mooshin la waday kulankan waxa loo gaadlay sida ay isu fahmi lahaayeen labada dhinac isla markaasina si gaar ah loo gaadli lahaa arrimaha haatan kala fadhiyada oo furmi doona iyo mooshinkan la hadalayo in laga wado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani xogtu waxay sheegaysaa in dhinac kasta uu hadda doonayo inuu helo taageero dhameystiran balse caqabado duun ayaa haysto oo ay qayb ka tahay mooshinkaas la jibiyo saaxiibada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhawaan waday mooshin ay doonayaan in xilka uga qaadaan afayeenka baarlamaanka halka xildhibaano kale iyaguna ay wadeen tuhuna in madaxweynaha xilka ay ka qaadaan madaxweynaha Puntland wuxuu walaac ka qabaa tuhun ka imaanaya xogga baarlamaanka oo la xaqiijeen mooshin cusub ay ka wadaan xukuumadiisa dagaal siyaasadeed adag ayaa socdo waxaana haatan la sugayaa cid ku guuleysan doonta ama sida wax xasiloon doonto marka dhusmare baan dib ugu laabano magaalada dhusmare waxa xalay ka dhacday doorashada gudoomiyaha gudiga farsamada ee maamul sameynta galmudug iyo ku xogeynkiisa gudigaas oo kii oo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay xubnaha gudigan ayaa waxa gudoomiye u doorteen Cabdinaasir Geele Cilmi halka ku xogeyn ay u doorteen Axmed Caafi oo kamid xubnaha gudigaasi dhinaca kale gudiga ee uu magacaabay madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Mashaakil ayaa iyaguna la filayay in gudoon cusub ay doortaan xaaladda magaalada ayaa mid caadi ah oo ganacsiga ay isku socodka dadweynaha ay socdaan waxaase dhinaca kale dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada ka jira kadib markii gaadiid dagaal lagu arkay gudaha magaalada Saaka magaalada Garoowe ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareereeyay jahwareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaan xoogan oo ka dhex jirta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa haatan waxa la soo wariyay saaka inay socdaan shirar kala duwan oo gargaar ah u dhaxeeyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland qarkood kulmo ka socda Garoowe ayaa waxa xildhibaanada qaar ay kaga horsoorjeedeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xildhibaanada qaarna waxay difaacayaan madaxweynaha Dani duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee deegaanka maamulka Kirish weli fatahad oo biga shabeel uu sameeyay waxaan rabaa inaan dadkayga la wadaago dareen jira waana xaaladda bini'aadnimo iyo masiibada rabaaniga ah ee ka jirta Hiiraan gaar ahaan Beledweyne xaqiiqdi xaaladda fatahad waa mid ino wada baahan oo aan la dheereysan karin ku dhawaad 100 kun oo leh caruur waayeel hooyo iyo aba ayaa guriyohoodii ka barakacay gurmad ayaana waajib nagu ah wiliba sida ugu dhaqsiyah badan walaalayaal si muslimnimo leh Soomaalinimo leh iyo bini'aadnimo leh waana ugu wada gurmanaa walaalaheena Beledweyne hadda ay ka gaaris leedahay fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe to YouTube channel kan Haga Media si aad kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kala hagaag markaan akhbaaradkii dibadda askari Ruushka ayaa toogasho ku dilay 8 kamid ah askar ay saaxiib ahaayeen ninkan ayaa sidoo kale dhaawac daran u geystay laba sargaal oo kuwaasi oo ku sugnay xarun military ku taala bariga fog ee dalka Raashka mas'uuliyiinta ayaa sheegay in xabsiga la dhigay ninkan falkan geystay oo la sheegay inuu qabo xanuun dhanka maskaxda ah wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sheegtay in toogashadan ay timid kadib markii rasaas ay iswadaarsadeen ninka weerarkaasi geystay iyo ilaalada xarunta waxaana la xaqiijin weerarkaas ay ku dhinteen laba sargaal iyo lix askari ugu dambeyn waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa bilaawday baaritaan dhinaca dambiga ah oo la sameynayo taas oo ku aadan baaritaankii uu waday wakiilki hore ee qaaska ahaa Robert Mueller
bishii May ayaa la bilaabay dib u eegis lagu sameeyay baaritaankaas ku saabsanaa suurtagalnimada in faragelin lagu sameeyo doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016 hase yeeshee in baaritaankaas hadda la daba galo ma ahan mid dhic jirta dambiyada waxaana ka dhigantahay in loo baahan doono marqaatiyaal iyo macluumaad hor leh madaxweyne Trump ayaa marar badan baaritaankaas ku timaamay arin la siyaasadeynayo si gaar lagu batmaameysanayo isaga baaritaankan la sameeyay faragelinta lagu tumay Ruushka ayaa ku saabsan doorashadii 2016 laguna ogaaday in dambiyo muujin ay jiraan oo xiriir dhexmara Trump iyo Moscow guud ahaan daawad yar intaas ay ku saafmeeriyay warkii subaxii haga media nabadgelyo